maanta oo aynu ogsoonahay dagaalkii ay Ruushku ku qaaday Ukrain oo maanta arwaaxi ay ku go-ayso innaga madaxweyneheena wuxuu qaaday dagaal uu ayuu ku qaaday jahliga iyo aqoon darrida oo uu la dagaalamayo labadaa dagaal midna arwaaxda lagu noolaynayo midna lagu dilayo ayaynu maanta isbarbar dhigaynaa. Dadna ajal bay goynayaan, dadna ruuxdii ayay kobcinayaan. Ninka la yiraahdo Markhad Batuun waa Ilaahay mahadii maanta platformkii xagga siyaasadda xukuumaddanu horta ayaa uu ku helay xukuumadihii ka horreeyay may suura gelinin inuu dee halkaa uu raqamkaa uu gaadhay in cid soo gaadho isaguna dadaal buu muujiyey platform uu xagga siyaasadda dee waxa weeyaan ku samayn karo oo mawaahibtiisa ku muujin karana dee muu helinin. Waxaana goglay maanta nidaamka maanta jiraba u sahlay inay arrintaas u suuro gasho isagana bacda shukrillaah mahadnaq ayay xukuumadda ku leedahay isaga iyo ragga la midka ah ee waxa weeyaan platformkii ay siyaasadda ku mumaarasayn lahaayeen xukuumaddan maanta ka helay isagoo qofku xor u ah siyaasadda axsaabta qaranka oo mid waliba tahay tamid sharciya intii uu ku biirayo haddana waxa weeyaan dee qofkii maanta u diyaariyey jawigii uu arrinta kula iman lahaa wuu uga duwan yahay xukuumad kasta wuu uga duwan yahay taana waxa weeyaan isaga cabiri doona. Waxaan leeyahay oo aan ku khatibayaan kaga tegayaa waxa weeyaan waxbarashada jihaad baa loo soo galay nolosha qof kasta oo doonaya inuu meel sare gaadhana jihaad baa loo galaa iyo dadaal baa loo galaa. Waxaan leeyahay mahdi kacaanka aada waddo ee aada kula dagaalamayso hadday tahay haybso hadday tahay dhalinyarada inaad dhiirigeliso oo aad ku dhiirigeliso inay wax qabsan karaan oo aad fikradda qaldan ee markii hore waxa weeyaan shaydaanku ka shaqeeyey inaad la dagaalanto oo dubaabka iyo dhadada inaad ka leexiso si ay dhalinyaradu nuurka u arkaan haddaad adiga iyo ragga la midkii ka shaqaysaan waxaan leeyahay Ilaahay baa abaalkeeda aad ka heli doontaan.